waxaan rabaa xir inaan idin la wadaago oo rumble ku saabsan abka rumble-ka waa ka sidaas ayuu egyahay kilig markaas siisid abka halkaanad ku keenayaa markuu halkan ku keeno waxaa jira bakhtiya nasiib uu qofka maalin kasta lacag ku guuleysan karo sida hadda halkaasoo kale markaas soo gashid waxaa taabanaysaa lambarka discover ayaa taabanaysaa oo calaamada yaro oo suulka ah kadibna waxaa kuusoo furmaya muuqaal sida hadda aad arkaysa muuqaalkaas wuxuu ka bilaabanayaa lambar ilaa eber kadib sweep ayuu noqonaa sweep markuu noqdo waad jiidaysaa dhinac midig ayaad kilig u siinaysaa wuxuu galayaa meesha kore ee bokskaasi bokskaasi waxaa la dhahaa rumble ticketkaas markuu kuu galo waxaa kuu galaysaa xisaabta ah tartankaad ka qayb galaysaa oo ah bakhtiyaanasiibka markastoo aad ka qayb gashana badanaa waa la guuleystaa waxaa ugu yar $5 ayaa ugu yar $50 ayaana ugu badan 24 saaca hal mar aad guuleysan kartaa haddii maanta aad $5 guuleysatid 24 saaca kadib beri waa inaad haddana gashaa si aad $5 u guuleysat ama $10 u guuleysat ama $50 u guuleysatid ama $5 marka waa bakhtiya nasiib maalin kastana lacag lagu samayn karo rumble marka uu dhammaado sweep markuu kuusoo baxa sweep ayaad leeda kiligaa siinaysaa inta aad awoodo ayaad bokskaas gelinaysaa bokska markaad gelisid kadib waad iska daynaysaa anigu dadka 50 geliyaan ilaa 100 marba marka aad ka tikid badan tahay oo tikidkaada uu ka badan yahay tikidka aad haysatid inaad ka guuleysato ama aad samaysid tikidkaasi lacagta ayay u badan tahay laakiin lambarka markuu kusoo baxa secondkaasi waa inuu sweep dhaha uu dhameeya lambarada kadib ayaa saas leedahay ilaa 100 haddii maalintii aad gaarsiin kartid 1000 gaarsiin kartid aad 1000 gaarsiiyo oo $50 helo marka maalin kastana waad guuleysan kartaa dad baa joogta maalin kasta u guuleysta oo sweepkaas kale ay daawadaan filinkaas kilig ay siiyaan ilbiriqsigaasi kadibna ku guuleysta marka waa fursad kale oo lagaga faa'iidaysan karo waana qaab bakhtiya nasiib camal ah weli ma soo hubinin dabcan sharci ahaan laakiin mar walba waa adu wax kale ma samaynaysid muuqaaladaasi ama muuqaalada dadka ay soo dhigan ayaad skip dhahaysaa bis skipkaasi ticket ayaad ku guuleysanaysaa lacagtana rumble ayaa bixinayso bakhtiya nasiibka ah marka waa samayn kartaan haddii aad isa soo register garaysaan accountkiina dadka registerka aan ahayn ee weli aan isa soo register garayn fadlan youtubekayga tago qaybti hoose ee youtubeka waxaa ku jiro linkigeyga iska soo register garay si aad tiamkeyga uga mid noqotaan oo aan idinkugu soo daro whatsappka groupka ah oo aan rabo inay aad ku kala faa'iidaysataan qof walbana wuxuu soo bartay uu soo dhigay waxaan waa digital anagoo dhan way nagu cusub tahay ana naftirkayga maalin kasta wax cusub aan ka bartaa hadda waxaan rabaa inaan 100 gaarsiiyo markaa 100 gaarsiiyo waa iska xiraya waqti badan uma hayo laakiin adiga ilaa 1000 aad gaarsiin kartaa haddii aad waqti u haysid si $50 aad ugu guuleysatid maalintii waana maalin kasta inaad samayn kartid 20 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaa kaaga baxaysa maalintii inaad bakhtiya nasiibkaasi ka qayb gashid oo aad tikidkaa samaysatid aniga hadda xale waqti badan ma samaynin fiidkii markay ahayd ayaan waxyar waxaan isiri tijaabi marka $5 ku guuleystay laakiin hadda maantana waan fiirinayaa maaqaan hadda 100 gaarsiinayaa kadib waxaan soo eegayaa inta aan ku guuleysanayo sidaas ayaad marka idinkana samayn kartaan insha allah inta tikid ee aad heshid $100 hadda ka dhigi waa ka baxayaa saad arkaysaan eerinkoo kale lacagta aad samaysan halkaasay kuusoo gelaysaa insha allah waa mahadsantihiin.